أنا مقعيق وحالها كامل حسن لقنة وحانا هاي تامنكي حسن مادن شر الشر بان قال لي نبان نول يرتي هذا الله أنك جيديني تولكي بان نقبصدي تولكي هدو نقبصدي هدي وحين نقطين وهو قان سنو رالي قلن باب حيني وحان ربنا أرين كاس شري نقاد عاي وان كوخال داني وان كان نقلني تول كان اوغو ديرنا تول كان اوغو ديرنا حاسا مادن هدان هاي وان كان نقلني أرين كاس رالي بان لغا هان وحي خلط نقل شغن رالي بان لغا هان انقا او كوخال لين افكي حاسا مادن تامنك حاسا مادن آن هاي أرين تاعنا كان نقلني يان تول كو شغينا سياسة الأوغانيسين وبالله توفيق وحان كهالي ربا أرنتي شلي دعد ماشان بشير حاج يوسف يو حوئيري سموذل سموذل كوئيري أن كميد أها أرن أن سعون كرين أونان أو أكينا أن ماشي كلاكولان حقوق أضيال باكا هالين أضياشين وين بحي إنو قلدنيا أستوسن نن طلعان نن كلغي سعودو طلعان نوك توقنا نوك ننكي شلي سعودي كلغي سوها بها مسعونين tolki sin masuunin en adaan ku fududaan on is aragnay arintii shalay inay arin qaldan ahayd waan ka soo noqonay saak anoo ku hadlayo afki xasan aadan en waxaan ka bixinayna raali gelin baha abdalla aan ku raali gelinayna inay naga raali ahaadaan arintii shalay arin aan u dhaneen ma aheen arin aan ku tashanno isku ogeyn ma aheen arin nagu la dugaatiyay ahayd marka أنا أفكر حسب ما نقول الله يوم أرنتي شلي وانك صور نقولني سبين بانك ودنا هن نقول رال هذا جوش شلي ديك شلي ونك الله طه بشير حاج يوسف دول سموذا المارس قوة ما ذي قوي ده وان قادني قرادة حسب هذا إنك جرتي أرنتي أيادة أنا كده بجينا قلدان خو دعاء بن آدم خو قلدما annaga arintii ayadeed xalay markii noo imaatay aadan oo xumaanay aada oo qoomameynay shalay ba fadhi aan bilaawnay shalay ilaa xalay ilaa subaxan intaasaan hadal ku jirnay waan iskugu imaanay xasan aadan waan wada hadalnay aadan wada hadalnay waxaan go'aan ka gaarnay arintii ayadeed inay qaldan tahay ayaan aragnay inaan jawaab ka bixino arintaas inta qaldantay duqeydina way ka soo noqteen tolkood warkii uu ku qabsaday way qaateen ayakana qeyr allah siiyo waxaan u sheegaynaa beesha baha arinta ayade xasan aadan hadaan noho waan ka soo noqonay ninkii nin asaba baha wato ma aheen nin uu samowal iska wato ayaa aheyd taa ayada waan ka soo noqonay raaligelinna waan ka bixinaynaa dadku waa walaal in la isku xadgudbo ma aha wixii maanta xasan maadan inta ku tashado geed uu geysto oo samadan ugu yeerto uu ku qaado waa wax la garan karo laakiin nin aan tolkiis wadanin geed iska imaade arintaa waxaa gabi dhacnayta ayaa aan u aragnay anaga xasan maadan hadaan noho waan ka noqonay marka intaas aan sheegay waxa kale oo u sheega samawadal samawadal waxaan u sheega markii geed la isugu imaado wax aanan soconaynin nimay oo yaa la suubinin qabiil asaba saa kuma socon karo marka waxaan ii sheegayaa arrimaha aqaldan hal iska ilaaliyo soo ku hadlahaya magacii qabiilka xasan aadan iyo aniga iyo kaygaba oo axmed ciise xirsi ah shalay arrintiina loogu yahay oo aan u tagnay samawadal aan siinay muxuu ahaa aan bashiirnira waan ku qaadnay aan waan ku qaadnay arrintii waa qabiilka xasan aan u dhan yahay ma ahayn maadaama qabiilkii uu naga daba yimid oo dhaheen arrintii umaan dhannayn arrintii xasan baan dib baan u dhiganay tii marka bashiir dib baan u dhiganay insha allaahu waxay noqotay arrin naga dhacday oo markaa aana ka fiirsanin annaga xasan oona ka tashanin bay ahayd laakiin walaalkana ma necbin waan jecel lahay bashiir saa daraaddeed codkii shalay cod naga dhacay buu cod loo dhan yahay ma ahayn marka saasaad ogaanaysaan maadaama aanan
maqaladii qabiilkii uu ka qoyska uu ka dhashay ee baha ahaa aan shalay aragnay inaan meesha ka soconin qabiilka xasanan arintan ugu qabsaday marka walaalahaana naga raali ahaadeen meeshan odayaal xasan maadan waxba kama maqno waan ku idin lahay dhalinyarada iyo odayaashaba waxaan iskugu imaanay arintii shalay odayaasha annaga oy ku hadleen duqeyda annaga oo adeeraha annaga yaan ka daba tagnay inaan u dhanneen arintaasaan u sheegne ayagana way ka soo noqdeen odayaashana way ku mahadsan yihiin waxaa kale oo ii daba yaalla aan raalligelin ka siin haynaa baha ciddii baha ahayd waxaan xasan maadan u dhanneen ama diyaar u ahayn annaga raalli kama nihin waxay ayaga raalli ku ahayn annaga raalli kama nihin inaan u gafnoona ma rabno inaan wax u dhinnoona ma rabno beesha xasan maadan baha walaalaan nahay wax annaga ayaga ay u dhanneen oy diyaar u ahayn annagana diyaar uma nihin marka waxaan u aragnay arrintii shalay inay gebidhac ahayd odayaasha annagaan u sheegne way naga qaateen adeerada annaga arrintii sidii aan dib ogaaga noqonay oy ayagana raalligelin ooga bixiyeen annagana raalligelin buuxdo aan ooga bixin hayna afkii xasan maadan annagoo ku hadlayno oo mowqufka annaga iyo arrinta annaga isku meel annagoo ka wada duulayno waxaan u sheegaynaa walaalaha annaga bahe eh inay naga raalligaroobaan ooy raalli naga noqdaan ooy raalli naga ahaadaan intaasaan u sheegayaa beesha xasan maadanne arrintii shalay waan ka noqonne anoo ku hadlaya afki xasan aadan shalay waan tarantirxoonne waxyaraan hada tuul wixii ladhahayaan hada tuulne arrin aan u tashanin yaa naga fakatay shalay laba iyo saddex nin aan naga tirantirowte arrintii xasan aadan culays xoogle ay ku noqote gadaalaan iskugu noqonay waan ka wada hadalnay arrinta shalay inayna keeni karin aan ogaanne tii baan subaxan miidiyahan u imaanne oon ka daba jeednaa annagoo idil oo xasan aadane oo tashanne rag iyo dumar saqiir wakabiir xalay maambarya gelin waan ka tashanna arrintii arrintaa ayada arrin culus oon u dhanneen ay ahayd maantaan u dhanna afkii baha haddii tihiin cabdalla ibraahim oo baha ah bashiir shalay afkin ku dhahna ku aan dhannayn u dhanneen ma aha maanta laakiin waan u dhanna walaalaha annaga baha amaba aadan cabdalla ama ree yuusuf xaaji waxaan u sheegayn inay arrintii shalay aan si idil uu xasan aadan ooga noqde waxaa jirtay xasan aadan inuu arrintii ku fududaaday annagoo dhowr oday e ay ku fududaadeen arrintii xasan aadan hadday gaartay shalay ha noqoto xalay ha noqoto subaxan ha noqoto xasan aadan arrintii aad iyo aad uga qoomameeyey haddii intii shalay sambari roxootay xasan aadan maad qabsadane dad walaalo isu hoggaansamay yuu noqte ilan horaanba waxaa la dhihi jiray xasan aadan laakiin dhuriyaa tobanaa la dhihi jiray qaabaddii iidaheed uu keenay subaxan dhuriyaa tobankii a imaatay kolkaa sidiiyuu xasan aadan subaxan arrintii uga soo noqtay xasan aadan haddana wuxuu baaq u jeedinhay baha cabdalla oo walaalahaanaga e saddexdii oday ama afartii oday ama duulkii yaraa shalay bashiir ku fudaadeen arrintiisii asoonan la soconin muxuu ahaayee buddhigihiisa oo xasan aadan subaxan ku qabsaday wuxuu sabeen ka xirhayaa codka xasan aadan oga xirhayn baha cabdalla kolkaa waxaan rabnaa xasan aadan meeluu joogoba intii shalay fududaatay intii maan joogtayna cafis ee ka baryday intii kalena waxay ogaani inuu ka soo noqtay xasan aadan oo kii maqnaa shalay midduu qabay wuu wada qabo middaasaan rabnaa inaan xasan aadan tolkaanagii u jeedinno alxamdulilah rabbilcaalamiin xasan aadan u dhib ma jiray ogaada